سوماليا ايا كبير تاي جمعيه تطبات كي هوري ارور كبل شدا باريغ افريكا او اهور كان عسيادا يكبو هوبين سيدات دل او دعاب باريغ افريكا وحانا كميدا دلالك حبنا كا تنزانيا كينيا يوغاندا كونفورت سودان رواندا جمهورية ديمقراطية هي كونغو يا بروندي هدبا محو يهي دنكا تابان يا دباتا اي سوماليا او هر سيدي كرتو كبير استاورور كان وحاين كسو كوبي دونا افر قضب وانا لغا يابا اي كبانان كرتو كو كدب كبيرستا أوروركان سوماليا وحاي كواي دونتا قيبا بضان وكمبدا مدح بناني ديدا تنكوباد يعي كتنا سولي دونتا وحا كمبدا قوامين تا عشورها علاباها سوغل يدالكا يسيدو وكالا عشور تلسارا يو وحا لدوفين يو يدالكا كباحيا سيدو وكالا وحاي دولادا سوماليا كتنا سولي دونتا قوامين تا وحياباها لوغل يهي ان لسودو تيو يهين لدوفيو وانا وحانا قوامين دونا صدح دا دادار يو ككوبين يهي أوروركاني لبا Soomaaliya waxay ka tanaasuli doontaa maamulka lacagaha tusaale inta la soo daabacayo inta la sirifayo iyo guud ahaan sirifkeeda iyo sidoo kale goorta lacagta la badinayo iyo goorta la yareynayo waxaas u dhana waxa go'aamin doona bangiga dhexe ay sameysan doonaan dawladaha ku boobay ururkan arrinkanina waxa uu awooda ka qaadayaa dawladda Soomaaliya oo hadii si cirbar dhaco maareyn kareysay saddex awooda Soomaaliya oo xadidan si ay wax soo saar kala duwan u gaarsiiso dalalka kale ayaa ah mid jirta waxaan talaabadan isameen xun ku yeelan doontaa dhaqaalaha Soomaaliya sida aan ognahay ganacsiga xorta ah wax ka faa'iido oo kaliya wadamada horumaray laakiin wadamada soo koraya sida Soomaaliya waxay ku tahay dhabarshab iyo dheelitirnaan la'aan maadaama oo dalalka xubnaha ka ah ururkan badankoodu leeyihiin warshado iyo ganacsiyo waaweyn oo aan ka jirin Soomaaliya afar maadaama oo aanay shaqaalaha dhinaca farsamada ee Soomaaliya ahayn kuwa loo barbar dhigi karo kuwa u dhashay dalalka xubnaha ka ah ururkan waxay fududaynta socdaalku keeni kartaa inay dalka imaadaan shaqaale ka aqoon iyo xirfad badan kuwa Soomaalida taasina waxay kor u sii qaadi kartaa heerka shaqalaanta ee dalka ka jirtay Isxaaq Cukaashe CBA TV waafiyaa application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAN, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi waxa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo dafaha dunida waafi app kala soo deg App Store ka Apple Store ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta